Soomaaliland waxa koray kaalin wanaagsan gaaray adeegyada caafimaadka, isgaarsiinta, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Taasi oo aad dareemaysay isbeddel muuqda marka aad dib u jaleecdo halkii laga soo bilaabay ee burburkii kadib. Bulshadu waxay yeelatay muddadaasi halyeeyo u heegana sidii dadkani waxtar loogu samayn lahaa. Halkani waa cisbitaalka Manhal oo ka mid ah goobaha bixiya adeega caafimaad kuna caan baxay daaweynta iyo gargaar u fidinta danyarta iyo weliba bulshada inta liidata. Tani ma aha ammaan, balse waa mid ay caawin ugu sameeyeen kumanaan qof oo isaga kala yimi qaybaha kala duwan ee dhulka ay Soomaalidu degto, una baahnaa adeeg caafimaad oo isugu jira qalniinno iyo baaritaan. Waa meelaha bulshada u noqday dayaxyada ay sugayeen, kagana gudbeen xilliyada adag ee ay garab joogsiga u baahan yihiin. Dr. Maxamed Salaan Cali, agaasimaha cisbitaalka Manhal, ayaa sharaxaya adeegyo cusub ay ku soo kordhiyeen muddooyinkii ugu dambeeyay. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago adeegyo cusub oo cisbitaalka u soo kordhay. Mar walba waxay noo caado ahayd inaan bulshada ogeysiino ama la wadaagno wixii cisbitaalka cusub uu soo kordhiyo, maadaama aanu adeeg caafimaad oo aanu kala qayb galayno qaranka Soomaaliland guud ahaan iyo wasaaradda caafimaadka, wixii kulba adeega soo kordhay inaan idiin sheegno, xaqba bulshadu noogu leedahay. Sidaa daraaddeed waxaynu hore u xayeysiinay oo aynu u soo gudbinay adeegyo hore ugu ogeydeen cisbitaalka oo ay ka mid ahaayeen adeega ICU and emergency. Labada adeeg oo ahaa xaaladaha degdega ah iyo adeega dadka xaaladahoodu culus yihiin meesha lagu xanaaneeyo, labadiiba qalab dheeraada ayaanu usoo kordhinay oo ka mid yahay qalabka la yidhaahdo cardiac DCR shock. Waa ka mid qalabka loo soo kordhiyey iyo qalab kaleba, labada qaybood waa la sii casriyeeyey ee ay sugu yihiin emergency-ga. Waxa kale oo soo kordhay laba qaybood oo muhiim ahaa oo ah qaybta wadnaha iyo daaweynta xanuunada uurku jirta ama gudaha oo ah cardiology and internal medicine, oo runtii dhakhtar aa arki doontaan aqoon durugsan u leh oo Syrian ah, dhakhtar aad aqoon ugu leh oo takhasuskiisa buuxa u yahay wadnaha iyo internal medicine-ka ayaan runtii isagana keenay oo cisbitaalka ka howlgala si joogta uga howlgali doona insha allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah qaybaha aanu soo kordhinay qaybta dermatology-ga la yidhaahdo ama qaybta daaweynta maqaarka xanuunada ku dhaca oo isaguna ah qayb cusub oo cisbitaalka ku soo kordhay. Waa xarun dadaal nafhur iyo weliba tacab badani uu ku ladhan yahay geliyay shacabkooda garab joogsiga u baahan. Ujeeddada ugu weyn ee ah cisbitaalku waa cisbitaal waqafa, waa cisbitaal aan faa'iido doon ahayn. Sistamku u shaqeeya waxa weeye sistamka loo yaqaano cost recovery, macnaha inuu isagu isbixiyo wixii ka soo baxa isagunba laysugu celiyaa, isagaa laysugu celiyaa si uu u socdo. Hadday tahay shaqaalaha ka howlgala oo 126 shaqaalaha oo isugu jira dhakhaatiir iyo shaqaale kaloo caafimaad iyo shaqaale aan caafimaad ahayn intaba, intaasoo bulsho oo kale ayaa ka faa'iideysta oo dee ku xidhan adeegyaduu bixiyo oo gaadiid leh oo ganacsi leh. Macnaha cisbitaalku markaas waxyaabo badan ayaa runtii uu dee horumarka dalka qayb weyn buu kaga jiraa marka caafimaadka uun laga yimaado. Waxaa muhiim ah inaynu xusno cisbitaalku waxyaabaha ugu muhiimsan ee dee loo aasaasu lafdhabarka u yahay waxa weeye inuu guud ahaan bulshada u adeego.
halkani waxa ku sugan dhakhaatiir waxtar u leh bulshada isla markaasina geed dheer iyo mid gaabanba u koraya caawinta dadkooda waana mid ay ka midaysan yihiin mas-uuliyiinta iyo weliba shaqaaluhu buugga dhigaalka taariikhda qoronta ayaa u geli doonta cisbitaalkani caawimaadka iyo weliba gargaarka ay la garab istaageen kumanyaalka u baahan waa goob kale oo bulshada loogu fududeeyay inay ka helaan adeegyadii ay ka heli lahaayeen xarunta koowaad ee ku taalla agagaarka dalcadda ceelgeey goobtani waa kasoo horjeedka saldhigga dhexe ee suuqa magaalada Hargeysa waxaa ku sugan dhakhaatiirku u qabanaysa adeegii aad ka heli lahayd xarunta koowaad waxa kale oo aan idinku bishaareynaynaa in adeeggii cisbitaalka Manhal halku ku yaalla ka socon jiray in loo soo raray qaybtii hoose ee ahayd kasoo horjeedka saldhigga dhexe ee booliiska ee Hargeysa ee ku yaalla wadnaha magaalada Hargeysa in aanu idinku soo kordhinay adeegyadii khaasatan OPD ama bukaan eegtada guud in halkaa loo soo raray oo uu noqon doono Manhal Specialty Hospital Branch 2 ama qaybta cisbitaalka takhasuska ee Manhal farci labaad in halkaa ka soo horjeedo saldhigga laydinku soo raray adeegyo badan hadday tahay daaweynta guud hadday tahay wadnaha haddii ay tahay qaybta maqaarka haddii ay tahay qaybta gastrologiga ama gastroenterologiga oo inoo yaala oo isagana halkaa ka heli doontaan iyadoo laydiin soo sheegi doono jadwalku siduu kale yahay in si aanu dadweynaha ugu soo fudaydino imaatinkii cisbitaalka in suuqa loogu soo raray adeegyadii oo dhan oo cisbitaalku labada gelinba halkaa uu ka shaqeyn doono isaguna iyadoo cisbitaalka qaybtiisa guud ee faraciisii koowaadna uu shaqeynayo in kaana laga shaqeyn doono labadaanu waa idinku bishaareynaynaa dadka si ay waqtiyadooda ay ugu beegaan qofka geli koraan waay iman karaynin uu gelin dambe fursad u helo waxyaabahaas iyo qaar la mid oo kale ayuu cisbitaalka Manhal idiin soo kordhiyey mar walba waxaanu diyaar u nahay in cisbitaalku uu idiin adeego cisbitaalkani waxaa sidoo kale jooga dhakhaatiir ku takhasustay xanuunada ku dhaca wadnaha iyo weliba daaweyntiisa Assalamu alaikum. I am Dr. Anas Haj Umayr. I am cardiologist and internal medicine consultant. I have with more than 7 years of experience. I have experience in treating cardiovascular diseases and internal medicine diseases. Also, I have good experience in cardiac investigations and imaging, like echocardiography. Also, good experience in cardiac catheterization. We have started the cardiology clinic in Manhal Specialty Hospital. We welcome you. Thank you. Assalamu alaikum. Waxaan noo sharaf ah cusbitaalka Manhal inaan ku soo dhaweyno Dr. Anas Haaj Umar, dhakhtarkaas oo ku takhasusay cudurrada wadnaha iyo cudurrada guud. Khibrad dheer u leh muddo ka badan 7 sano ku shaqeynayay cudurrada wadnaha. Doktorku wuxuu qabanayaa sawirada iyo baadhista wadnaha, sidoo kale wuxuu sameynayaa inuu furo xididada xidhmay ee wadnaha sida catheterization-ka iyo kadiyo wadnaha u saaray oo sawirkii wadnaha ah. Doktorku wuxuu muddo badan ka soo shaqeynayay wadamada Algeria iyo Syria. Agaasimaha cisbitaalka Manhal, Dr. Maxamed Salaan Cali, ayaa sidoo kale ka warramaya qayb ay ku soo kordhiyeen qaybta daaweynta indhaha. Marka qaybihii hore laydin xasuusiyo, indhaha dhammaan qaybahooda oo dhan ilaa beerista isha, xuubka isha, ama qaybta isha lagu arkay ee corneada la yiraahdo waa lagu cisbitaalka waa lagu beeraa
ama qofka loo galiya qaybta retinaha oo ku soo korodhay retina surgery ama qaybta shabakada indhaha oo iyadana horaan idin ku sheegnay qalabkii lagu qalayo vitrectomy loo yaqaano mashiinkiina waa ino yaala waxa kale ku soo korray OCT mashiinka lagu eego qaybta dambe ee isha indhaha retinaha lagu eego ama shabakada dambe ee aragga indhaha sida dadka macaanka qaba ama dhiigkarka qaba had iyo goor marka la doonayo in la ogaado in xididdadiisa dambe nool yihiin iyaduna waa kamid dhammaadkii bishii August waxaa cisbitaalkani Manhal uu si bilaal lacag ku qalay dad tiradoodu ay ku dhowdahay 200 oo qof cisbitaalku toddobaadadii u dambeysay wuxuu qalay 200 oo qof oo indhaha oo bilaash ah waxana imika la qalaya 150 qof oo bilaash ah oo laakiin ku kala lagu kala loogu kala qorsheynayo magaalada gudaheed iyo dibadeedba oo dadka danyarta ah ayuu gaar ahaan barnaamijkaasi had iyo goor ku wajahan yahay iyadoo cisbitaalka Manha looga bartay inuu yahay cisbitaalka danyarta iyo bulshada nool ee had iyo goor awood aan u lahayn inay iska bixiyaan kharashka caafimaadka ballaaran sidaa daraadeed waxaanu insha Allahu ta'ala aanu idin ogeysiinayay oo muhiimadeedu ahayd intaas ilaahayna waa mahadnaqisayna ku soo khatimayna jazaakumullahu khayr assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh daawo shawacan qaar ka mid ah dadka iyagu halkani adeegyada kala duwan loogu qabtay ayaa qirsan in cisbitaalka Manhal uu ka mid yahay deeqaha Eebba ku galaday bulshada Soomaalida. Horta muddo ilaa 4 sano iyo badh ayaa igu taalay mar marka soo weynaanaysay. Dhakhaatiirtiina waxay ii sheegeen dhakhtarka soo tagay naxbar ay qaban karin in dalka dabadiisana waxay ayeen qabo awood in manaan awoodin. Markii horena saasay ku bilaabatay bilihii ugu dambeeyna xanuun saayid iyo garac saayid ay keentay markaa waxaan isku dayay inaan dadka garab istaagaan fiidiyo soo bandhigaan dadka la wadaago markaa aasi iga yimi xaggan Manhal ayaa u yimi si friina way igu friyeen qalinkayga alxamdulilah xanuunku ahaa xanuun saayid ka malaan seexan jiri sidaa kuma tagi doontaa fiidiyogayga lagu wada arkay dadweyne ay ku arkeen saayid waxaan ahay xanuun saayid oo garaac oo aad ka seexan kara toobay siisan karin oo garanaysa markasta aad qof aad wax xanuunsan aad tahay laakiin imika sidii la qalay alxamdulilah waa wanaagsan ima waanu mahadnaqayaa waxaaga muuqaaday si friyey igu friyeen dee aad yaa aad ugu mahadnaqayaa doktor Mubaarak oo qalinka sameeyey iyo agaasimaha cisbitaalka dhammaan khatiirta iyo aad yaa aad ugu mahadnaqayaa bulshooyinka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay in dhakhtarka Manhal waa dhakhtar aad yaa u fiican haddii ay noqoto qalimada noocan oo kale ah waxaan de amaan u soo jeedinayaa maamulka cisbitaalka dadku waa adeega waa dadka dayarta ah marka la yiraahdo cisbitaalku waa waqf Soomaaligu wuxuu yaqaan waqf masaajid uu haysta amba madrasad diin lagu barto waqfigu intaas oo qura kuma koobna waxaad ogaanaysaan waqfigu inuu galo cisbitaalada inuu galo wadooyinka ee waama jidadka amba wadooyinka inuu kalo wax kasto bulshada ay ku intifaacayso sida biyaha iyo wixii la midka ah cisbitaal marka la yiraahdo cid uu shaqeeyo weynu garanayna waa dadka inta ugu jircsan weey waa qof buka muassasadaasi waa muassasad umada ay leedahay oo cisbitaalkaasi waa mid waa ninkii yiri waa cisbitaalka masaakiinta barun sheegay waa mustashfal masaakiin weey ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu hirgalo oo tis qaado oo sidaa adeega u hayo meel inuu ka sii sare mar mooyaane inaanu dib u ciirin oo dib u noqonin inuu ilaahay ka baryaynaa waliha shaqeynaya waa in iyagoo shaqada ay hayaan ay ogaadaan shaqada ay hayaan markay niyadda wanaajiyaan inay xasanaad iyo ajir ka helayaan
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ريتيرت منهل هوسبيتال دكتور كان اينو مانتا جوغنا استال شيغ و هو دكتور ان بلشدو اي ليدahay اديق اي بخيانا ددك او بدن اي كفايديستا وا دنيرتا اما وا ددك جيب كودو انو كري كرينين دخاتير اي ميله بدن اما ميل فوغي غادان دكتور كان وانا غرونتي كهياد اهان اي هي waxaan ka fulinay dhowr mashruuc oo indhaha iyo ka faruuraha laba goor waxaan ka fulinay dad ku dhow ilaa qiyaastii 2000 qof oo indhaha loo jeexay faruurahana dad ilaa ku dhow ilaa 400 qof markaad eegto inta badan dhaqtarkan dadka ku xirani waa dadka danyarta ah waxa kale oo muuqata cusbitaalka aan u deeyso lacag sameeyeen oo lacag badan aan ka qaadin sida dhaqtarta kale wixii uu bilaash yahay ama wax ku dhow uu ka qaadayo runtii halkan qaabka uu shaqeeyo dhaqtarku iyo qaybaha kala duwan uu shaqeeyo inoo soo bandhigeen runtii sida bulshada oo dhan ay ka wada warhaysaa dhaqtarkani uu ka duwan yahay dhaqaatiirta kale oo dhan mar walba waxaad soo galeysaa iyadoo shaqo baaxad leh oo aad u mugweyn ay ka socoto runtiina aad dareemayso bulsho dhaqtarada kala ku yaray inay mar walba halkan goobtan ay joogan oo ah dadka jilicsan ee runtii u baahan shaqada iyo gargaarka waynu isognahay waxaanu iska nahay wadan maaragtay adeegyadiisu haday caafimaad tahay haday waxbarasho tahay ba ay aad maaragtay ay u liicsan yihiin ama u hooseeyaan waxaan dareemaynaa inay goobtan ay tahay goob runtii uu qofka maaragtay il daran ama jeebku ka liita meelaha uu ku soo eerto oo uu ku soo duldhaca ay tahay haddii uu soo gaadhana aanu maaragtay wixii meesha yaala aanu ka qadeynin aanu waayeynin runtii aad iyo aad baan maaragtay markasta uga mahad celinaya hawlwadeenadood moodo dad aad iyo aad ugu jajaban inay hawsha yihiin intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah ee aanu ku eegaynay cisbitaalka Manhal ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Duubidii Cabdiweli Yuusuf Cumar, Yunis Farax Cismaan iyo Cabdiraxmaan Seelici. Habaynta, qurxinta iyo isku dubaridku waa Axmed Cali Cabdulla Beenyo. Dhinaca tamintana waa aniga oo qalinoo idin leh. Aadmiga dadaal baa midba darajo geeye. Nabadgelyo.